kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Alansida Media. Fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah maxaa ka soo baxay xalay in dhacday qaabkii oo uu la wareegay saldhigga waaberi isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya sidee u suura gashay nin shaqsi ah ciidan wato inuu gebi ahaanba saldhig booliis oo u dhuufila Soomaaliya inuu kala baxo dadkii halkaasi ugu xirnay. Saddex gabdhood oo adeer u ahaa jeneraal in dhacday isla markaasina ku kala xirnaa saddex saldhig booliis oo Muqdisho ahi ayaa loo fasaxay oo xabsiga laga sii daayay. General in dhacda ayaa saldhigga booliiska degmada Waaberi markii gabadhiisa loo sii daayay kadib ku wareejiyay gacanta dowladda ee booliiska halkaasi joogay. Shacabka degmada iyo dadweynaha adeegsanayay waddada Maka Al-Mukarrama waxaa la yaab ku noqotay sida shaqsi ula wareego saldhig booliis oo dowladda ay leedahay isla markaasina aan filo Soomaaliya waxba u jirin. Sawirro xalay saqdhexe ilaa saakay muujinayay gawaaridii dagaalka in dhacda oo ka laabanaya goobta saldhigga ku yaalla, hase ahaatee mar uu xalay wareysi dhiibay. General in dhacda ayaa waxa uu sheegay aniga ma weerarin halkaasi laakiin si nabdoon ayaan kaga soo watay gabdhahayga ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal markii uu saldhigga ku tagay ciidamadii booliiska halkaasi joogay aad ayay u argagaxeen isla markaasina dadka intooda badan soo tabinaya. Wararka waxa ay sheegayeen inuu halkaasi saldhigga la wareegay. Si kastaba ha ahaatee taas caddayn waxay u tahay jeneraalkani inuu difaaci karo keligiis musharaxiinta mucaaradka horeyna ugu dhawaaqay inuu musharaxiinta mucaaradka u difaacaya. Hal nin oo keliya ayaa xalay saddex saldhig kala baxay gabdhihii shalay laga xiray isla markaasina gawarna haddii saraakiil sarsare oo ciidamada ka amar qaata musharaxiinta ay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan maxaa dhici kara. Si kastaba ha ahaatee xalay madaxweyne farmaajo hurdi la'aan ayaa ku dhacday. Fadlan nala joog. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland oo madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu iscasilo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo boqolaal askari kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA in ay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya degmooyinka gobolka Gedo ay diyaarado ku geysay ciidamo ay sheegtay in ay yihiin kuwa la dagaalamaya Kenya, laakiin ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu caburiyo shacabka gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in wixii dhibaato ah oo ka dhaca ciidankaasi ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan madaxweyne Farmaajo oo sheegay in meeshii uu deegaan ahaa uu ka soo jeeday uu ciidamo ku qabsanayo. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo oo uu qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u burburin. Waxa uu yiri Farmaajo, ilma adeer baan nahay, waxaan kula talinayaa inuu iscasilo oo dalka dhaafo, qaatana talada musharaxiinta in dalka laga qabtana kaalin ayaa ka qaadanaynaa aniga iyo ciidankayga, ayuu yiri Wasiir Janan ee madaxweyne Farmaajo. Fadlan iscasil. Dhinaca kale, wararka ka cusub khilaafka dalka Soomaali iyo Kenya. Dowladda Jabuuti oo loo xil saaray inay hakiso sii xumaashaha khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaali iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiqo raadin ahay u dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Talaabadaasi waxay ku timid shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee maalintii Isniinta ahayd lagu soo gabagabeeyay magaalada Jabuuti, taasoo ay isku arkeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigkiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qiratay in cadaadis lagu saaray in ay aqbasho dib u dejinta xiisadda ayaa sheegtay in ay dalbatay in guddi xaqiiqo raadin ahay loo diro xadka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland laga soo abaabulayo gudaha Kenya ayna ku sugan yihiin xadka Mandheera ee dhinaca Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in wafdi ka socday Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka kala qaybiya Beled Xaawo iyo Mandheera si ay xaaladda ugu soo kuur galaan. Kooxdaasi ayaa laga dhowrayaa inay xog kula noqoto Jabuuti iyadoo halkaasi laga sii ambaqaadi doono dadaalka iyo tallaabada xigta. War degdeg ah, jeneraal in dhacday ciidamo isaga ka amar qaata oo uu maamulo ayaa la wareegay saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho isla markaasina gacan ku hayntiisa gabi ahaanba ay la wareegeen ciidankiisa. Sababta ay ula wareegeen saldhigga ayaa ah in gabar uu adeer u yahay in dhacday oo bannaanbaxayaasha la socotay lagu xiray saldhigga lana diiday in la sii daayo. Maanta ayay ka qayb gashay bannaanbixii loogu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee la diiday in lasoo daayo. Sidaasi ayuu tignika badan ku watay halkaasina uu ka soo daayay iyo maxaabiis kale. Jeneraal in dhacday ayaa hore u sheegay inuu difaacayo xisbiyada mucaaradka.
ciidanka amarqaata general inda cada ayaa si xoog ah ula wareegay gacan ku haynta saldhigga booliska degmada Waaberi sida wararkii ugu dambeeyay ay ka soo baxayaan ciidankan ayaa saldhigga ka sii daayay maxaabiis ku xirneed oo ay ku jirta gabar waadeer u yahay general inda cada oo maanta lagu soo xiray kadib markii ay gabadhaasi ka qayb qaadatay mudaharaad maanta magaalada Muqdisho loogu soo horjeeday madaxweynaha Farmaajo isku day ay sameeyeen ehelka gabadha ayaa loogu diiday in la sii daayo waana sababta keentay in ciidan si aad u hubaysan ay qabsadeen saldhigga siina daayay gabadha iyo dadkii lala soo xiray sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay calansida media u xaqiijiyeen general inda cade ayaa horey wuxuu u sheegay in musharaxiinta oo dowladdu u aragto mucaarad in uu difaacayo isaga iyo ciidankiisuba si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa caawa aad u kacsan fadlan nala joog dhinaca kale xildhibaan odawaa oo madaxweyne Farmaajo u soo jeediyey talo wanaagsan cabdiraxmaan odawaa xoghayaha madasha xisbiga qaran oo ah mudana ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hor yimid tallaabo uu shalay qaaday madaxweyne Farmaajo taasi oo dib ugu dhigay ansixinta wax ka beddelka dastuurka gumeelkaarka ee dalka madaxweyne Farmaajo ayaa xeer madaxweyne ku ansixiyey arrinkaas taasi oo uu sabab uga dhigay inay tahay maadaama la galay xilligii doorashada islamarkaasina ay sii dhammaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka tobanaad ayna bilaabanayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xogayaha ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan awood u lahayn wax ka beddel dastuur maadaama uu xusay in awoodda sharci dejinta iyo wax ka beddelka dastuurka uu leeyahay baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan odawaa waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid uu madaxweyne Farmaajo ku caadaystay jabinta iyo ku tumashada dastuurka oo uu sheegay in uu bilaabay ku tumashada dastuurka tan iyo markii uu xilka la wareegay sida uu hadalka u dhigay awoodda sharci dejinta iyo in wax laga beddelo dastuurka waxaa leh baarlamaanka tallaabada madaxweynaha waxay qayb ka tahay ku tumashada dastuurka oo caado iyo tilmaam lagu yaqaano u ahayd madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisii gabagaba u yahay ayuu yiri xildhibaan odawaa waxa uu intaasi ku sii daray haddii ay madaxweynaha ka go'on tahay in laga badbaado firaaqa dastuuri ahay waxaa qasab ah in uu ka shaqeeyo in baarlamaanku kulan degdeg ah yeesho kadibna waddanka laga samata bixiyo firaaq dastuuri ahay sida uu sameeyey golaha shacabka baarlamaankii 9aad iyada oo aan lagu tuman dastuurkii iyo shuruucda dalku yaalay ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii madaxdu sida ay doonaan u dhaqmayeen oo aan lala xisaabtamaynin isagoona uga digay madaxweynaha arrinkaasi uu sheegay in loo baahan yahay in loo maro waddadii saxda ahayd maadaama uu dalku leeyahay dastuur qaran madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax ka beddel ku sameeyey dastuurka dalka iyada oo xeerkani uu saxiixay madaxweynaha dhinaca kale ciidamada harmacad oo la wareegay ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ciidamada booliiska gaarka ahi ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed falal amni darro ciidanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa la wareegay bar kontorool oo maleeshiyo hubaysan ay dhigteen waddada ka timaada dhanka degmada Guraceel oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada Guraceel ayaa sheegay in ciidanka ay sugi doonaan ammaanka degmada sidoo kalena ay maamulka ka caawin doonaan sidii uu ku shaqayn lahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiyey ammaanka iyo kooxaha hubaysan ee jidgooyooyinka dhigtay waxaana ay sheegeen in maamulka Hirshabeelle ay ka dalbanayaan in degmada loo soo dhiso maamul cusub